runti waa sabab qiimo badan oo aad loo maamuusay, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay. Yay ahayd sharaf ay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado munaasabadan qiimaha badan oo lagu dhiirigelinayo ardaydii reer koonfur galbeed ee kaalmihii ugu horreeyey ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Soomaaliyeedan ay gashay, ahaana state-kii ugu ardayda badnaa oo 15-tii ugu horreysay 100-kii ka noqday Soomaaliya. Maxaa yeelay haddii 15 qof 7 qof oo ka mid tahay ay reer koonfur galbeed tahay, waa 100-kii inta kalena ay Soomaalida kala noqotay. Sharaf ay noo tahay maamulo iyo shacab iyo deegaan iyo waalidiin iyo macalimiin iyo waaxda waxbarashada oo dhanna waxay noqotay wax lagu faano farxad badanna samayso. Marka munaasabadaas aad ku qiimaha badan, haddana ah maalintii lasoo bandhigay natiijadii fasalkii 8-aad oo iyadana kaalmada ugu fiicnaa ay galeen ardayda reer koonfur galbeed. Sidaas darteed waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo qiimaheeda maanta qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay. Waa aqoon la-aan, waa iftiin la-aan. Haddaanan waxba la baranin, horumarna ma jirto, nololna ma jirto. Dib u dhaca ugu badan oo adduunyada ee Afrika iyo Soomaaliyaba ku dhacay waxay ahayd dib u dhac aqooneed. Soomaaliya markii uu jirtay dowladdii kacaankii ay jirtay, waxaa la haystay waxbarasho filli ah Afrika dalka ugu aqoonta badan ay ka mid ahayd. Dugsi hoose ilaa iyo jaamacad iyo waxaad ma dhimanayeen filli, qof lacag laga dhigi ma lahayn. Nin kastoo arday ahna wuxuu aadaya iskoolka, weliba jaamacadaha lacag baa laysa siinayay iyo raashin iyo jiif qurux badan oo maalin walbaba go cusub oo cad lagu saaraya sariirta yaa la heli jiray. Markii dowladdii burburtay, waxyaalaha ugu horreeyay oo dhaawaca ugu weyn uu gaaray waxay ahayd adeegyadii bulshada oo ugu horreeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax kasta oo adeegyada bulshada ahaa. In laga soo qabto muddo badan ay qaadatay, laakiin dadaallo badan oo ay suubiyeen dad Soomaaliyeed oo aqoonyahanno ah iyo shirkado iyo dad isu tatagay waxaa soo kabtay oo gaabkii ka baxay waxbarashadii. Waxaa la sameeyey iskoollo braymar ah oo dadka Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Runtii waxay ahayd arrin muhiim ah. Intii gaab la geli lahaa waana lagu soo noobay waxbarashadan qiimaha badan yaa lagu soo gaaray, waxayna soo gaarsiisay in dib u kabashada iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay ku soo gaarto waxbarasho dhisan inta kalena ay dhamaystirto. Waxyaalaha la dhaxlay ka mid tamarka dowladnimada ay dhaxshay dhismaha dowladeed lagu hormaray ka mid tahay. Marka waxaan u mahadcelinayaa iskoollada iyo hay-adaha waxbarashooyinka ee madaxa bannaan oo dowliga ahayn oo dadaalkan badan soo suubiyey, soona gaarsiiyey xilli munaasab ah oo loo baahnaa. Runtii meeshan waxaa lagu soo bandhigay wax lagu faano oo wacdara. Annaga dowlad ahaanna baryoro tibaanada koowaad wuxuu ahaa
aan ballan qaadnay aniga iyo xukuumadaydaba inaan hormarino adeegyada bulshada oy kow ka tahay waxbarashada. Meel kasta oon tago iyo magaalo kasta oon tago koonfur galbeeda, waxa ugu horreeya aan weydiiyo iyo meesha ugu horreeya aan tago waxaa weeye iskoollada iyo isbitaalada. Iskool kasta markaan tagno waxaan weydiinaa ardayda dhibato, tiradooda, sababta keentay horumarka, maxaa maqan dugsi hoose dhexaa jiro, dugsi saraa jiro, macluumaadkii aan kala kulanno magaaladaas yaa isla markiiba ka jawaabnaa si waxbarashada ay horay ugu socoto oo nagu dhiirigelinaa. Magaalooyinka aan dugsi hoose iyo dugsi dhexe qabay dugsi sare qabay waxaan ku nigoogu soo dhagax dhignay in loo sameeyo dugsi sare oo ninka ardayga ah uusan soo aadin magaalo kale, uusan usoo aadin dugsiga sare oo magaaladiisii uu joogay markuu fasalka sideedaad ka baxo oo horey secondary ku galo. Sidaas darteed dadaalada waxbarashada oon sameynayna way ka mid ahayd oo aan rabnay inaan kor ugu soo qaadno tayada waxbarashada iyo aqoonta waxbarashada. Waxaan dadaalo badan sidaasoo kale u galnay oo aan la xiriirnay adduunyada iyo cid kasta oo waxbarashada taageerta oo iskooladaas gacan naga siisay. Sidaasoo kale waxaan waqti badan gelinay oo aan la xiriirnay hay-adaha naga taakuleeyo salariga macalimiinta sida World Bank oo kale, inaan helno macalimiin ku filan ardaydaas oo waxbarto oo ilaa iyo 2007 macalimiin aan gaarsiinay oo xaquuqdooda helay. Saasoo ma wasiir waqtiga aan gelinay waxay ahayd in macalimiintaas shaqaynayo oo ardaydaas waxbaraya ay helaan kuma filna mushaar ku filan maaha, laakiin ay helaan mushaar. Waxyaalahii aan ka shaqaynay kamida sidaasoo kale waxaan dhiirigelin iyo dadaal iyo research badan ku sameynay dadka reer koonfur galbeed 104 million wey, populationkana 70% waa dhalinyaro, 70% waa dadka waxbarta inay noqdaan la rabaa. Markii iyoogu horreysay oo 2019 la i doortay sanad dugsiyeed ugu horreeyay intaan shir ku galnay wasiirkii hore waxbarashada joogay ardayda dugsiga sare ka qalin jabisay 2400, waxay ahayd wax aad iyo aad looga xumaado in 4 million oo qof oo 70% ay dhalinyaro tahay oo 3 million oo qof ay dhalinyaro yihiin 2400 qof bas ay dugsi sare ka baxday. Macnaheedu wuxuu yahay waxbarasho ma jirto, waxba lama barto. Maalinkaasaan waxaan go'aansanay oon ku buraaragnay in aan waxbarashada kor u qaadno, aan ogaano cilladda keentay in dugsiga sare 2000 qof ay ka baxday. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a ardayda magaalo kala joogo oo dugsiga hoose dhameeyey, dugsiga hoose dhexe dhameeyey oo secondary rabo inuu soo aado, daruuf jirta darteedana aan u imaan karin magaalo kale, magaaladiisana aanan ka helaynin, yaa waxay noqotay inuu meesha oga haro waxbarashada. Sidaas darteed yaa waxaan waqti gelinay in meel kasta iyo magaalo kasta dugsi sare la geeyo. Markii la geeyey haddana cillad labaadaa timid. Cilladda labaad oo imaanaysa waxay tahay imtixaankii ardayda dugsiga sare laga qaaday, yaa haddana waxaa loo baahday wasaaradda waxbarashada ay tiri meel laguma tegi karno, waa ogtihiin daruufta ay ku jiraan dadka reer koonfur galbeed, isu socodkii degmooyinka jireedkii waa xiran yihiin, argagixisaa kala goysay. Sidaas darteed in la yidhaaha ma awoodi karno, 2 meel 3 meel aan ku qabanayna, 1 meel oo shabeelo hoosa iyo bakoor iyo baydaba basaan geynayna. Annaguna marka tii haddana u aragnay cillo labaad oo rabna inaan ka jawaabno nin walba arday ah, ilaa haddii la yidhaaho ardayga imtixaanka ku imoo kaga soo qayb gal baydhabo suu baydhabo kulimaanayo, ma awoodi karaa ardaygaan inuu intuu diyaarad raaco oo
oo firiya waxaan mahadcelinayaa wasiir xasan oo asagana ballan qaaday wixii yaryaraa ay u baahan lahayeen oo kale loo suubin lahaa iyo congratulationki aad u mahadsan yahay. Ardaydaas laga bilaabo maanta waxay u diyaarsan yihiin in scholarship dibadda ay helaan, nasiibkooda labadii hal meel isla tagto iyo mid haddii nin lagu meel kale tago, kuley dad soomaaliyeed umad kale u tegi doonaa, wax la baran doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Sidaasoo kale ardaydii dugsiga sare u gudbaysay oo standardka ka gudubtay tobanka ugu horeeya, ayagana anaa waxaan u ballan qaadayaa ilaa dugsi sare ay ka dhameeyaan inay fulin ka bataan wixii ka bata lahaa aan bixiyo. Magaalo kasta oo joogaan sida ku qornayd waxay kala joogeen magaalooyin waxay u badan yihiin xudur, afar xudur ay ka dhiganayaan, secondary xudur ay ka galayaan. Anaa ballan qaadaya inta iskoolkooda dugsiga sare ay ka dhamaynayaan waxay ku bixinayaan ugu horeeya qalin ilaa iyo wixii ku baxaya dhammaanaha ballan qaaday tobankaas. iyo kulligoodba waxaa afar waa xudur, saddex waa malaweyn, laba waa afgooye, halna waa baydhaba. Intaas waaye intaba ayagana sidaasoo kale iskoolkaasaan waxbarashadaasaan ballan qaadaynaa. Ardayda kaloo baastayna waxaan leeyahay hambalyo, kuwii dhacayna waxaan leeyahay caajisina horey usoo socdo. Sidaasoo kale waxaan dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad maxaa ugu faraxsanahay in maanta aqoontii gabdhihii ay kor u kacday. Sida la sheegay, gabdhaha waxba lama bari jirin. Gabadhii yareeda inta timidaa noo sheegtay wiilkan la dirayo u karin jirtay quraacda oo hooyadu u ahri jirta u dhihi jirta quraacda u karin si uu walaalkaa iskoolku u aado. Ayagana iskoolka looma rabin. Waxa loo dilaynayana waxaa waaye mid waxbartay inuu guursado. waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay gabdhaha wax bartaan oo ay guursadaan miyaana waxba barin oo habeenii maalin facebook iyo tiktok iyo ku jiro tambuu oo nolosha ka dhacay inay dib nolosha ugu soo celiyaan. Gabdhaha soomaaliyeed waa dhiirigelina waalidiinta. Waxaan ka codsanayaa gabadha iyo wiilka adinkaa dhale naxariis iyo wanaag hadii uu ilaaha ku jeer gabadhaa fiican labadana cadaalad fara hadduu welina isaga iyadana hadduu welina gabadha waxay xaq u leedahay inay wax barato, inay meel sare gaarto, inay aqoonta meel fiican ka gaarto, maadi iyo diinada ay barato iyo xaq u leedahay. Wiilkana sidaasoo kale xaq ugu leeyahay. Intay rabtay soconaysaa qasar maaha markay shan iyo toban sano gaarto in lagu imtixaano oo mid lagu daro luqunta lagu geliyo oo nolosha laga reebo. Guurka iyo waa loo baahan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay qofka naftarkiisa markuu guursanayo asaga oo maskaxiya nabisan, aqoon ahaana diyaarsan, maxay hooyo noloshiisa jirkiisana dhammaystiran yahay, una adkaysan karo nolosha qoyska iyo hooyonimada, fahmi karo inuu guurka guursadaa rabaa. Laakiinse gabadhii oo shan iyo toban sano lix iyo toban sano jirta oo iskoolkiiba markaas standardway dhiganayso, haddii la yidhaaho iyada lagugu daray noloshaas waxay ku noqonaysaa. Marka waalidiinta si gooni ah waxaan ka codsanaynaa gabdhaha waxbarashada waqti ha loo siiyo, waxbarteen wiilashana ha barteen. Wax dhallinyarada maanta joogto oo Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa reer koonfur galbeed si gaar ah, runtii adduunyada waa isbedeshay teknolojiyada. Wixii sheekadii iyo fadhikudararkii iyo indhacadaynta wax lagu helaya waa soo dhammaatay. Minaanan waxba baranin cid rabta male. Shaqada maanta taalla Soomaaliya waxay u baahan tahay aqoon. Maxaa haysataa? Waa shahaadada qabtaa? Waa dhammadan waxaan dhiirigelinaynaa dhallinyarada reer koonfur galbeed oo wax soo baratay oo aqoon kale oo shahaadooyin ka haystaan oo jaamaciyiinta waa aragteen meel walba ay joogaan ayagaa qalin doona insha allah. Waa dadka mustaqbal kale oo maanta iyo berrima dalka xukumi doona. Waa madaxda maantana wasiirada koonfur galbeed dad dhallinyaro mutaalimiin waaye, xildhibaanada saasoo kale, agaasimayaasha saasoo kale,
mar kastoo qaybaha bulshada ka mid oo dhan ayagaa gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay wax soo barta, waxbarasho ma dhammaato, meel fiican ka gaara, meel fiican geeya dalkiinii dadkiimaana anfacaysaan insha allahu tacaala, yaana laga aajisin waxbarashada, kii dhacayna ha u arko inuu beri u baasi doono oo ha u noqoto canaan, ha u noqoto waalidkaana ha niyad jabinin waqtiga badan ku gelinayay oo subax kasta inta soo kalaho ku soo kiciyo waxa aad ku dhiganayso iskoolka iyo waxaa cunayso si aada ku keenayo inuu yidhaaho wiilkaagana waa dhacay, wiilka isaga dariskiisahana wiilkiisa waa baasay. Calaal xumo ha gelinin aan leeyay waalidkiina oo dadaalkooda ha ka dhigin hal bacaa lagu nasay. Macallimiintii waxay soo barteyna waqtigooda iyo waxbarashadooda ha ka qasaarinina oo min walba waxaan ku farxay insha allah. waxyaalaha waxbarashada kaalmeeyo oo sida hore loo sheegay laabka iyo maktabadaha iyo waa dadaalada aan wadnay ka mid tahay oo hadda bilowga ah. Maktabad waa dhagax dhigmay, laabkan iyo teknolojiyadan cusub iyo baratikadan la suubinhayo oo waxbarashada lagu suubinayo waxay u baahan tahay qorsho dheer, laakiin dee annaga kamaana qalbi jabin waana ku maqannahay waana keeni doonaa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan waxbaa laga arki doonaa hadduu ilaahay yidhaaho. Maktabadda waa dhagax dhignay, qorshaan u raadinaynay, waxaa xoogo yar hakiyey muddadan dambe waxyaalahii socday iyo shaqooyinkii dhan coronavirus wax la yidhaahaa yimid waa adduunyada oo dhan dib u dhac ku sameeyey. Sidaas darteed marka maktabadda sida ugu dhaqsaha badan yaan u dhisi doonaa insha allah. Laabkan iyo teknolojiyadan waa cidaraale cidi naga kaalmeyn kartaan kala shaqeyn doonaa. Inkastoo hadda la hormaray oo wax walba youtube-ka laga soo saarayo, haddana laakiin si practica loo suubiyo wax ku hor yaalla inaan keennana waa ka shaqeynayna insha allahu. Annagana waa in ku garab taagannahay ha ka caajisina, cilmi baaris badanna waa suubin doonaa hadduu ilaahay yidhaaho insha allahu tacaala. Markii waxbarashada wax la baranhayo manhajka waxbarashada lagu qoro dadka macalimiinta, horta manhajka waxaa la rabaa manhajka soomaaliya dhan inuu midaysan yahay oo hal manhaj ay leedahay soomaaliya oo ay ku qoran tahay taariikhda iyo juqraafiga soomaaliya intaba ay ku wada qoran yihiin. Marka muddadii hore manhajkii soomaaliya hadda laguma dhaqan sidaa ii sheegay waa tii waxbarashada ay burburtay heeda brigada ay qabsadeen nin walba meeshii uu ka yimi oo gacan laga siinayay iyo un manhajkeeda isticmaalaya oo u badneyd carabta iskool carabaha wax lagu baranayo. Laakiin markii la suubinayo manhaj waxaa laga keenaa dad aqoonyahanaa yaa gobolada soomaaliya dhan laga keenaa ayaa diyaariyay. Marka weli ma dhicin qorshaheedii inuu hadda socdaan malaynaa manhaj waxaa la soo saaray waxbarasho oo iskoolada hoose iyo dhexe ah, iskoolada hoose dugsi sare. Marka waxaan jecelnahay ma dhicin marka sida hadda aan sheegahay oo ahayd in gobolada soomaaliya dhan inta dad qubuuro ah oo taariikhda iyo yaqaana loo yeeray la weydiiyey. Sidaas darteed waxaa la yidhaahaa haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddaan lagu sheeginna waa la sheegaa. Agaa lagaa qabaa taariikhdaada iyo dhaqankaada iyo juqraafigaada iyo horumarkaada iyo waxa adiga ku fiican tahay agaa rabaa inaad sheegtid. Taas way u istaagi doonaa, waana wax loo baahan yahay in la barto dadka ardayda ay bartaan ay ka faa'iidaystaan insha allah oo la helo manhaj ay garan karaan ardayda dhiganayo oo ay taariikhdooda ka hadlayso, dadka ka horreeyay ka hadlayso, deegaanadooda ka hadlayso, dadkii dhaqankoodii fiicnaa ka sheekeynayso in la helo insha allah. Oo hore koonfur galbeeda waa ku dadaali doonaa hadduu ilaahay yidhaaho. Dib baan u dabageli doonaa waxbarashada guud ee Soomaaliya iyo manhajka sida loo qoray in annagana aan ku darsano qaybtaanada hadduu ilaahay yidhaaho.
ugu dambeyntii waxaan rabaa si guud inaan ugu mahadceliyo ardayda reer koonfur galbeed meel walbay joogaan iyo macalimiintii iyo waalidiintii intaba aada iyo aada u mahadsantihiin waqtigii aad geliseen. waxaana rajaynayaa insha allahu inay waxbarashada koonfur galbeed ay noqoto sida ay maantaan u sheegeen inay tahay soomaaliya ay nambarlan ka tahay inay horey usii socoto oona laga caajisin oo lasii wada nin walbana uu ka qaato waajibaadka ka saaran guushaas oo dhanna waxaa iska leh waalidiinta iyo macalimiinta. anaguna waan kula faraxsanahay, aada iyo aada u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.